الله أكبر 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 قف أنك يلينو إني ماشان أيدو قادته مجرد الله أكبر دول كان هذي اللي حكومايو دكة ونشاح حكوماي الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والحمد لله رب العالمين قدومي الدقمة الكوثر قدومي كحجانك الدقمة قدومي أورك هوانك أفهينك دمان هوانك ماشي اسكو يمد iyo dhamaan ciidamada xaq u dirirka ah ee ka qayb qaadanaya difaaca dhulkooda iyo ciidooda iyo dhalinyarada hooyooyinka intii kaloon ka tagnaa raali ahaato salaam waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh maanta waxaan farxad ii ah inaan soo gaaro degmada alkowsar oo ka tirsan gobolka Shabeellada dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle halkan waxaan u imiday maanta aniga waftiga ila socda in aan kala qayb qaadano dadka xaq u dirirka ah ee dhulkooda ilaashanaya iyo xoolahooda iyo hantidooda in aan kala qayb qaadano difaaca aan garab siino ayagana aan la jirno dhibkan la qaybsano qofka siyaasiga ah ee senatorka ama xil dhibaanka ah wuxuu matalaa deegan oo matalaa anigu marka waxaan ka waxaan ahay een senator ku matalaa dawladda federaalka dawlad goboleedka Hirshabeelle halkaan hadda aan taaganana waa deegaanada aniga aan matalo ayay ka mid tahay marka aad iyo aad u mahadsan tihiin soo dhaweyntiina iyo sidaad noo soo dhaweeyseen oo sharaf tale waxaan idin ballan qaadeynaa inta naftu nagu jirto noolnahay naftu intay nagu jirto inaan idin la joogi doono idin la qaybsanayna dhibka dheef iyo dhib wixii aad aragtiin way idin la qaadanayna insha Allah hadii ila yiraahdo waxaan kaloon idin kugu mahadcelinayaa sida aad iskaaga dhiciseen cadawgaas qawaarijta ee markasta doonaya inuu qaato hantidiina iyo xoolihiina iyo waxa aad leedihiin si kasta hadii la yeelay oo meel kasta la tagay oo taariikhda dib loogu leexday ashabaab qabiile yihiin waa la waayay meel ay ku aftirsadaan waa la waayay Soomaaliya waxay u dhalatay region waxay u dhalatay dowlad goboleed waxay u dhalatay qabiil waxay u dhalatay jufo hoose waxay u dhalatay degmo waxay u dhalatay gobol ashabaab meel qabiilkooda oo yahay oo ay ku aftirsadaan dadka taariikhda qora iyo dadka waaweyn ama culumada diinta islaamka fidisa ha noqoto Soomaaliyeed ama ha noqdaan dadka taariikhda qora meel ay ku abtisanay gadaal u galaan waa la waayay run ahaanta hadii laga hadlo waxay rabaan lama yaqaan dadku waxay isku raacsan yihiin dadkan ashabaabka la leeyahay inay rabaan kaliya inay dad xooliis qaataan waxna aysan ku kordhin waxbarasho u keenin isbitaal u keenin caafimaad u keenin daryeel u keenin waxay u keenaa aysan jirin kaliya waxooda bis inay qaataan oo ay ku noolaadaan ninka ugu yarnaa afar naagood shan naagood oo ku guursada meeshaas walaalayaal waxaan idiin sheegayaa dhulkan aad joogtiin waxaad ka soo gaarteen awowayaashin dhaxal waay dhulkan dhaxalna qofka wax dhaxla iska leh cid looga heebaysanaya haba yaraatee ma jirto maanta waxaan aniga aaminsanahay haddaan shabaab dagaalkooda ku dhintay inaan ahlu janna ah haddaan ayaga diilna inaan ahlu janna ah marka waa u dhimanaynaa dhulkeena iyo ciideena iyo diinteena qof aan ka yeelayno inay meeshaan aydu qaadato ma jirto allahu akbar dhulkan hadii la xukumaayo dadka u dhasha xukumaay qof kale in looma ogolo nafta iyo maalkaaga xaqaad u leedahay owlaadaada ciidaada inaad difaacato dhimashadu lama huraan waay waa dhimanaysaa adiga saacadday soo gashaba waa dhimanaysaa qof aan dhimanaynin ma jiro oo mowdka aan dhiminayn dalkaanaan leenahay ciidaanaan u dhalanay dhulkaanaan joognaa qof waxaad gudbi mayno cid noogu timaada waa u dhimanaynaa waana iska dhicinaynaa
أدي أدد أمها سنتين وحان ربنا سفرنا دينا يشغوين كينا يوكولما دينا ننوادن بيان إن شاء الله الكوسر كلينا ما عميشا إمانينا وحان تيجينا ميلا بلان سيدي بل ما أغوش الشاي سوكا لتعالي أحمد أغوش الشاي ديك مدى أدين يبال انتي قبل كشبع لدى دحورنا يهيران قايبة كميدا واتيجينا إن شاء الله دي ليرات وانا قوبابين اينا دادكاس دمانا أمد الصوماليات يو دمان سياسيين يو انتي وحقرتنا وعن لها الشباب هلا قهرتكو قف اي داوة اتهاي او مانت الداوة وقادر اي او الله سين اي قف اي بلاد هدي ملانو كوذي عربلا القدرة الشباب قف اي داوة هو لوا مل اي اسعدان اي جهة اي اسعدان هو لوا مركا دمان دولدنا وحان كعوسان اينا ان اي متقانا نمن كان gacan la saaro oo laga bixiyo dhulkan ay ku nool yihiin oo ay ku noqonayaan oo u badan een galguduud iyo mudug iyo shabeelada dhex qaybo kamida qof lu waxad gudbaaya ama qof la dulbaana ma jirto aad u maasantihiin een way soo imaaneena insha Allah hadii la yiraado howlahaana waa badanayaan waxana idin balan qaada aniga iyo inta ila socotaba inta naftu nagu jirto ina idin garab taagnaan insha Allah hadii la yiraado partiiba badna waa idin wadna ayagana waa sheegi doonaa dii ilaahayada aad aad u maasantii war gadaal uu noo jira een difaacana caawa ugu horeysa ana qoriga qaadanaya meesha uu dheeran ka qayb galaa dii ilaahayada Allahu akbar Allahu akbar ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubashan $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bilaa وغشو بأي دهب كور نمبر كحديك هال إبرهال أفرقيس